kulan wacan oo wanaagsan idin lahaan tiin bay khiyaartaa wada nagala xiriirta email kasti oo dunida ka joogta waa markale iyo xubinteena faaqidaada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa ciidamada u fara badan oo isugu jira ciidamada dalkaasi Ethiopia qaybihiisa kala duwan iyo waliba kuwa u dhashay dawlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya in ay dooban yihiin xadka ay kala wadaagaan deegaanka SSC kuwaasi oo doonaya in ay dagaal xoogan ku qaadaan reeqaatumo hadaba dawlad deegaanka Soomaalida oo weydiisay ciidamadaasi militariga deegaanka ay u socdaan oo ugu jawaabay arin la yaab leh ayaad ku maqli doontaan sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Saalax oo asagu ka wada civil aviation ka arima khatara oo umada Soomaaliyeed ku hoggaamin kara aan ilaahda in ay gabi ahaanba burburto laanta hawada ee dalka Soomaaliya sidoo kale 4 duulimaad oo ay samaysay diyaaradda Ethiopian Airways iyo waliba sumcad dilki ugu cusla oo ka socda aan ilaahda laanta hawada ee duulimaadka dalka Soomaaliya oo ay ku hayso dalkaasi Ethiopia xilli Ethiopia gabi ahaanba iyadii laftigeedii ay sii burburtay waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirad Fardowse iyo Ahmed Macallin oo ah ninka asagu ugu sareeya civil aviation ka waagaasimaha guud ee laantaasi oo ayagu bil walba ka macaasha laanta wada malaayiin doolar laftigooda xog ayaanu idin ka haynaa aynu ka sugaane dalka Soomaaliya xilliga aan ku sugnayn ama aan kula kulanay saraakiil ka tirsan dalka Soomaaliya hadaba barnaamijkeena ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa waxaana barnaamijka igole igu weheliyo ila faaqidi doona saaxiibkay doktor Shido asagu inta badan ka faalooda gabi ahaanba geeska Afrika gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo waliba Ethiopia Shido soo dhaw waan dhawaa saaxiib horta aan kuugu yar daro oo intan maankan kuugu daro horta ciidamada aad u fara badan ba waxa ay waayadan ba ka gudubahayeen aan ilaahay soo DC dhaafayay dawlad deegaanka Soomaaliya iyagoo ku socda xadka reeqaatumo ay kala wadaagto dawlad deegaanka Soomaalida arintaas dawlad deegaanka Soomaalida kama ina aamusan way weydiyeen oo madaxtooyadu way weydiisay ciidamadan faraha badan ee militariga ah ee ku socda hadii ee bay ku sumo ogol yahay xagga reeqaatumo gaar ahaan gobolka Doolo deegaanku kala wadaago maxay yihiin waa la weydiyay waxay dhahayn waxaanu la dagaalamayna argagixiso ku sugan deegaanada dalka Soomaaliya oo kala wadaaga dawlad deegaanka Soomaalida oo ay ku tilmaamayaan qalasiyada reeqaatumo ee dhawaan iska difaaci gardaradii musabbixii iyo aan ilaahay Soomaaliland hadaba arintan waa arin weyn weeyo oo ay ku adkeysanayaan ciidamada aan ilaahay bariga harargey waxa loo yaqaan arintan marka waxa ka dambeeya de wad aragtay oo wax badan ba dhoobobay Ethiopia qaabka ay wuxu doonaysay ee qabsashada buqooyiga dalka Soomaaliya gaar ahaan lagxida maya la hidayaan adhiinay lug haya meeshii maxaan ku dhahay badda iyo deylac iyo deegaanada ay rabteen in qabsato wax badan oo ama dhanka diblomaasiyadda ha noqoto ama maalkii dhawtay dagaalkii koobnaa ee ka dhacay ee lagu qaaday saraakiishoodii iyo nimankii rabay inay soo indheendhayaan haba noqote wax badan ba isbeddel ku yimid arrimaha soo jira ayadoo jirta ayay waxay go'aansadeen in musabbixi iyo saraakiishan tiraka saddex jeer bay waxay yeesheen wasaaradda Ethiopia ayay kulamo ku yeesheen magaalada Hargeysa iyo waliba magaalada Jirjiga waxaa lagu go'aamiyay in dib loogu soo celiyo reeqaatumo Soomaaliland arinta way markaa ciidamada faraha badan ee Ethiopianka arinta ay ku socdaan laakiin su'aasha meesha taala waxay tahay reeqaatumo nimanka qalasiyada ama ka guuleysan doonaan ormadan hadda meesha lagu sii daldalayo ma noqon doonaan niman magarnaysa ka guuleysanaya dhanka dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xiriirka reeqaatumo ka dhaxeeya waan gali doonaa oo su'aal baan ka weydiin doonaa laakiin waxaad ogaataa nimankii la oran jiray ama ciidamada maamulka Soomaaliya ee hanto si adag baa loo hubeyay waxaan hubaysay Ethiopia hubaysay hub iyo ciidan ba waa la siiyay waxaan jeedaa hub iyo gaadiid ba waa la siiyay oo markaasi lagu leeyahay dhanka oog iyo deegaanada idinku kaga soo dhufta annaguna dhanka gobolka Doolo uu kala wadaago reeqaatumo ayaanu kaga dhufanayna dagaal laba dhaban la ayaanu geeyna ayaanu ku dhufanayna waxaan tagayna tu korac iyo duuleedka magaalada ee maxaan ku dhahaa ee garwaanu tagayna arintaa way horta arinta ninka la yiraahdo Musabbix uu ku riyoonayo marka difaaca reeqaatumo iyo umada Soomaaliyeed ciidamada Ethiopia doonaya inay galaan bal weynu dul istaagi doonaa laakiin dawladda Soomaaliya madaxweyne Farina uu ka hadlay
rag farabadan oo siyaasiyiin aan way ka hadleen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ciidamo u diro in meeshaas xiriir laga sameeyo in hatta ciidamada hadayna haynin laga hadlo oo dhirada ciidamada Itoobiya doonaya inay deegaanada weeraraan hatta way gartay dawladda federaalka Soomaaliya maxay kugu muuqataa aad iyo aad badan mahadsan tahay Colonel Faragodow way jirtaa arintaasii maalmihii ugu dambeeyayba ciidamada aad u tira badan oo gaadiidka hubka culu saaran yahay wata ayaa soo gaaray gobolka Doolo deegaanadan sida Wardheer iyo Galaadi iyo ilaa Buuhoolde ciidamadan ay u haystaba qulqulayeen dadka deegaankuna warbaahinta saacad baa ugu sheegayeen ciidamada Itoobiya inaan si aan looga baranin inay deegaanadaasi ay ku soo gaareen hore ciidamada Itoobiya dhulkaasi way joogi jireen laakiin hadda ciidanka soo gaaray ma aha ciidan sidii hore Itoobiya looga yaqaanay laga soo bilaabay labada waqtigii Soomaaliya iyo Itoobiya ay isdagaalayeen sabab-sababkii dawladda military ee Soomaaliya sidii Itoobiya markay dagaalamayso ama ciidamadoodu ay hubka culus jiidayaan dagaal labada dal ka dhaxeeya xusuus bin soo gelisay inoo dhaqanin odayo waxa jira anday isugu qoyaasay maalaha in odayaasha 8 jirka u yahay ciidanka Itoobiya maanta ku arkay bir galaadi iyo dhulka maray waxay soo xusuusiyeen bir waagi dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ama waqtigii Tigraygu ay duulaanka Muqdisho ku ahaayeen ciidanka qulqulay yey soo xusuusiyeen biri marka ciidamadani maxay tahay ujeedadooda ciidamadan horta waxay soo gaareen Buuhoolle yey xuduudkii ay joogan halkaas ay dhoban yihiin waa amar sugayaal waxayna ku socdaan waxay dhaqan gelinayaan heshiiskii 1 January dhaxmaray Somaliland iyo Itoobiya dhaxmaray heshiiska qodob waxa ku jiray aha in Somaliland Itoobiya maadaama ay aqoonsanayso Soomaaliland dhul badan ka maqan yahay aan la aqoonsan karin ayuu dhulkaas oo dhan ku maqan yahay gacanteeda dhulkaan ay ka qaateen dad koonfurta ka soo jeeday waa sida ay Itoobiya ku qortay oo aha dhulkii Ingiriisku siiyay ilaa laas caanood iyo dhulkii laga saaray dee sidii gooj cadiyo dhulkii oo dhan in loo soo celiyo sabab u dhici kartaa marka waxaa jiray ciidamo aad u tiro badan oo Soomaaliland dadku ay leeyihiin 5 kun bay gaadhayeen 6 kun bay gaadhayeen 4 kun bay gaadhayeen oo lagu soo tababaray bariga Harargi oo Soomaaliland daraa jiray oo dhawaan tugwajaal laga talaabiyey waa la soo tababaray tugwajaal laga talaabiyey ciidamadaasi waxaa la geeyay oog iyo halkaas la geeyay halkaas sabanaar lagu qabtay qaabkii ay ku weerari lahaayeen dhulkaasi ayaa loo diyaarinayaa marka ciidamada Itoobiya Buuhoolle ayay tagayaan Buuhoolle ayay tagayaan Buuhoolle ka galayaan dhulkaas oo SSC dhulkeeda ay galayaan maleeshiyaadka iyo ciidamada SSC ay joogaan ayaa xabad sanka gelinayaan farkulanku waa in Soomaaliland oo ciidamada Itoobiya ay wax ka horeeyaan oo dhulka laga qaatay soo celiyo xaqiiqda dawladda Soomaaliya kisoo dagaal gali kartaa dawladda Soomaaliya dhulka ay kisoo dagaal galeysa ee hadhow ciidamadeeda ay Soomaaliland dhulka waayay waa in dhulka la qabto hadhowna haday Soomaaliya markii Itoobiya ay seel ciil lagu hayo tagto haday dawladda Soomaaliya isku dayday inay weerar qaado oo dhanka lugta dhulka ay soo marayaan dhulka SSC la mari laha dhulkaas waa in la xiro hadhow military Soomaaliland waa inuu xuduudka uu koonfurta la wadaago uu xidho dhulka loo soo xoreeyey in halkaas oo Itoobiya la geeyo ciidamada Itoobiyaana iyo ciidamada Soomaaliland dawladda Soomaaliya haday isku dayday inay soo duulaanto xagaas in halka lagu la dagaalamo awood ciidana la geeyo laana dhaw waxa is dagaalaya Soomaaliland iyo Soomaaliya ayuu dagaal ku dhaxmaraya dhulkaas oo dhulka uu dagaalku soo gaarin hadhowna awood ciidan oo yunuf oo dhalalay waa ciidanka Soomaaliland laakiin waa Itoobiya oo wax kula dagaalamaysa yaa dhulka xuduudka la geeyin ciidanka Soomaaliland baan u noqonayaa waxay u noqonayaan moos waa lagu moos xarra laga moos oo leey ciidanka Soomaaliland baa amaanka soo kaamirada ay qaban laakiin haddii dagaal noqoto gudadka iyo dhulka hoose waxa ku jira ciidamada Itoobiya oo ilaalinaya Soomaaliland markaas la aqoonsan marka lug hayay seelacna halkaas Itoobiya Itoobiya markaas la wadaan aqoonsanayna markii dhulka Soomaaliland loo celiyo Soomaaliland bila shuruud ay siinaysay Itoobiya ugu weyn heshiis konta sano ah 100 sano la dhigay maan loo yidhi maad ogeyn inta safar jirta ko 100 sano la dhigay waa lagu daray 100 sano laga dhigay oo amrigaha ku furtaa jeelkan iyo jeelka la way dhamaanayaan hadhow 100 sano kadib xuluga dhasha Itoobiya badalo mubaarki wuxuu ku doodaa mar waa xulu Soomaaliya laakiin wuxuu ogaanayaa in lagu dhul Itoobiya tahay xulu marku dhasho jeelkan oo dhan inay dhamaan ba Itoobiya danta ay kale waxa waa konta sano waxay tiri waxa joogi kara wiilki maanta inta jirka ogaa Itoobiya inay maanta qabsaday ayaa noolaan kara waxa dhawaan 100 laga dhigay si loo waayo 100 sano maalinka dhamaato xulu Soomaali arinta magraatiga ah in la waayaba heshiiska waa la ballaariyay 100 sano loo dalacsiiyay ma fahantay marka Itoobiya qorshaha ay wadato waa qorshahan ah in Soomaaliland iyo Soomaaliya is dagaalaya aynay Soomaa ay Itoobiya aynay Soomaali u suurta gelin in ciidamo lug ah ama dhalinyaro koonfurta ka timid oo ka soo dido qoryo la wada ordaysa inaan soo maray dhulkaas
ما فهمت وحي ديارة أنا يتوب يا كفرة هذا الربع وين بهرجيس اللي جاي ربط كده دولة ديارة مغشة كسب هذا بعيدا وده ما صار مارك الزمالة كور كده حال كان تعالى كل عيد مارك حسن شق محمود وهو فش المي حسن وحاو كفش المي لباف بلاد يا ديارة يا كسر وريك مالك سومالي لان يتوب أي شيء كجلان دولة سومالي فرصة الذهبية يا سومر لكن مين كفى إذا سن ويكون فشلان تي حسن نوح جعان ووجرة والدولة ده أما لأن أمنها نقط أما لأن سياسة لها نقط أما لأن استحيل الانتجريشن استحق البلشان نقط مجرى توتر وكون فشل تسالي أربع كوزينية سومالي صدح فرصة ذي بس فرصة وكو مالك يتوب برامج يقوله واغري لو واحد لو كان إسي زي خاتمه الدولة ده إلها وأنا قوسنا يسكون مليار أنا وقوسنا لو كاسي وحال الربعين من التاريخ الصومالية وحدود كوجودا بعيدا من الصومال أنا عدو كأي صومال لما تكسر جدا أي جوجين من التاريخ الصومال الجاي إني بوه هذا الجايو إني الجايو ماش حدود كباش هذا ماش أنا عيدا من الصومال أنا جو رورنايو ماش محل أوب إني الجاي حدود كده إني من التاريخ الصومال الجاي إني لو كخاتم استد حرته الصومال أنا جو حري إنا نورت أسكري ملتيري أتوبير ونكسو جيل كير وملتيري سومالي كمان دوسكا أما عكوية رتيري وصوة تهباري أما كوية دلال كان كلا مالك صوتا سنو بلا لأي عيدا بلا صوتا تهباري وحما سومالي لكيني لابوي لأسكري وديارة تسارن ولا لأي أنا وحيابها اللي يابانا وحوا صوتا سنو با مالك سعيدا هرن لكيني يقول لي عددا مالو الديارة كوا كده يقول لي مصر بلا لكن ولا لقدر بلا لكن وحلا قادر ولا لأي دلق عيدا كم مركي وطن كسو كلام بكسي بحار وشي ويسيب بحان أنا ورقة ورقة ضرك وهاي ما فهمتي دولة سومالي وحاي كوجور در رئيس تاي إس إس ما هسيد بطل أما جبنا أو كبا قيس إن أجا سياسيين دول جزء جسد كبا قيما إس وحلا مالن كسته والعدو بنور تاجنا والعدو هو أسر حدود كذا كان وضمك هو بيسوق تاني وبربر مالن كسته هو بلاجس ودجيا يتو بي دلال كرايليين ودولة سومالي كل بان حراي نقدر نيرد ديجا كل أرتاح حراي سه كاري عينا كان حشق محمد حو كوجور در رئيس تاي إنه أسكري سومالي كجي ما تيجوا بهذا سوقش حد يسوى مال سوقش وفصل الحزن شقي من مامل كذا لوكا إن الدب لوكا بصدق ولن عقبات لو حكون قناة سكت ده سيل على الوهي لقدر على ما إن لوك حتى سلوك يعني أو باب يهور أي تاي واحد وش جيل سيل على الوهي دفاعيا وحبك ما جرى حسنا ولا سقى بعنا يو كوكا إنه كوكا يروح قوة دارس محو جين لا يروح لقى سوق جلا يروح كسمال لوكا لجين يو محو عيد جين لا عيد كم حاور تاجن والعينك المغضشة كود أبا محاد مشان كل أويل أبوه هذا لقى دجيو ما كان مشاركوا الوجسيو وجدد ملتيرها كا قتلا له وقريح له كويس الجشلة وعيد ما تيجي تبي مركي سعاشين كل وقران أفتن كيلومتر بلاد ولا قاركو قال لا ده هل كذا صوت أفتن وشروع عارف يتقعد جدا قال تعالوا وقفوا أرتا وعيد ما زي الآن عيد ما ملتيرها كي جوا ولا كلعب صدق أرتا شو حادي دي أرتا شو أقول ما يقول قوم كلا جرا لو حي يسيلع ضد بعدكين تيجانا ومركز الشرير وقبض وحين الدولة دي سوماليا ما حي نوس وقاري لا الدولة دي ما حي ويدي عيد ما انتي ستر على هانا لو دابرو من الشيء ده هانا لو دابرو الدولة السياسة دي هالك يقول كرتا جري وحي جري كرتا وحي قاعد كرتا كون ويل ونيرو فون قبل ومن تري سوماليا oo dharka intii laga bedelo halkaas ilgeey oo dhalinyarada deegaanka oo maamulka Soomaaliya xog uga saartay SSC oo kale dagaal bay halka ka furleen oo dal isdeeti loo aqoonsado oo dhulkaas uu xor u noqdo hadhan military Soomaaliya loo geeyo dawladdu waxay daabuli kartaa shan kun oo dhalinyaro dharcada waxa lagu qalabay oo kilaarka AK47 iyo shan qasmiyo la siiyo oo dhawaa dhalinyarada deegaanka maamulka Soomaaliya sidii SSC looga soo saaray in looga soo saaro markii looga soo saaro dawladda Soomaaliya intay aqoonsato ay ka dayayna siday buu loo geeyay military inay halkaas u geeyso waa fursad siyaasadeed marka waxa la dadkii deegaanka ee Soomaaliland military wada cagta mariyay ee iska saaray territory ma dagaal bay soo doorma maamul Soomaaliyeed oo xor ay la dagaalay marka siyaasadda ay fajito ay ka fashilbayso taa waxa weeye Soomaaliland xaqeen dugu rajinaysan ilaana waxaan rarin meel nabad inaan tagno shirkada geyno aqoonyahan geyno dhaqaale geyno ma tala dhiso laakiin meel la qabsaday oo dagaal yahay na qabsadeen taa anaga ma dagaal ma noqon meel dagaal ka socon wax dhisme kama socdo wad murburayay fursadaana dawladda Soomaaliya weyn labsi waxa yimid Muqdisho nin isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha Oodal Isteed waxa yimid madaxweynaha gobolka isku magacaabay dhamaan waxay dhayn war siyaasadaas oo la yimaadeen war dawladda Soomaaliya qorto dawladda qorsho waa laga waayay meeshan waxa haysta mahad salaad xashiq maxmuud iyo fiqi oo yaqaanu sida wax loo cunay canjeere iyo lacag meel loo geysto yaa yaqaanan laakiin ma yaqaanan dal sida lagu difaaco midana Soomaaliya ku fashilay qorshaha waa loo soo jeediyay waxa la yiri habageen military Soomaaliyeed siyaasada waa in military Soomaaliya Soomaaliya baa istagaalaya ama Soomaaliya aan idinka ugu gudbinin wax lagu qoreen dhalinyaro yar yar oo kaamirada qabanaysa oo wada dharcada oo laba qasnadood iyo loo dhibo qoriyaas bas ku dagaalanta ciidanka Soomaaliya lagaba soo oodal isteed dhan laga saaro
halka markay dadkaasi ay ku dhawaaqeen arkooda xoreysteen sida ISIS oo ugu waaqday dawladda Soomaaliya hadda waa aqoonsan kadib hal lageeyo 10,000 military Soomaaliyeed la geeyay kadib Ethiopia barnaamij saas ku fashilmay taan waa qodob kale qodobka saddexaad ee dawladda Soomaaliya ay ku fashilantay waxa waa inay gudaha Soomaaliland ay diba ay dadka isku xilbaarna waxa jira u diyaarsan inay meeshan mudaharaad laga bilaabo dibad baxayo dawladda Soomaaliya ay taan ku fashilantay waa qorshaha shacab farabada shacabka odul way kasoo horjeedaan sabixii iyo nidaam way kasoo horjeedaan hawadi Soomaaliya khalkhal ba gala Itoobiya waxay soo tababartay 45 qof oo dadka wada ka shaqeeya Soomaaliya ayaa la soo tababaray iyo qaar kale khubaro la soo xaya khubaro Itoobiya la soo xaya Soomaaliya talaabada qaadab talaaba 40 km ka hor ay qaadayaan hada sharci waxa jira agaasimaha gudaha wada Soomaaliland waraay suubixii wuxuu yiri laba qarab ayaa jira biir oo Soomaaliya la keenay biir casri ah minna bay dhaba la geeyay minna muqdisho hargeysa qayb la qargeysa waxa ay ma la keenay oo naf lahayn marka wuxuu yiri ayagu adduunka waxay moodayaan biir inuu adduunku inaan wax aan la heli karin in lagu shaqeeyo ruux adduunka heshiis iyo madax iyo waxa lagu shaqeeyay in wada shaqeeyn haddii aadna saas u xuriyo anaa saas u xuriyo waxa tala qalabka aadkana anaa waan geeyay biir wax soo gaatana waan soo gadan marka wuxuu yiri wax ay Soomaaliya maanta inay wixii la saamayso haysan karaan adduunka marka dambeyntu naga aamin baa un bay hawadu noqon doontaa mid meedeen inigu la dheefsan anaga wanaana dheefsanayn dalkii Soomaaliya qarka wuxuu saaray wuxuu hawadu wuxuu intaada weyn la soo waday ee Soomaaliya Soomaaliya looga soo hadlay meelaha badan soo Nairobi meerka soo martay maanta waxay taagan tahay in dib loo celiyo meeshii ka soo bilaabay loo celiyatayn war aan heshiino oo inuu wixii wata anaga waxna aan wadano ayaa kala anaa laakiin wuxuu anaga waxaan heer waxaan gaarnay yiri diyaarad kasta maawad Soomaaliya la hadli karo wara wiil intayn ayagu la hadlay ma la hadlaynaa mujtamaal loo tahay waxaanaagtu waxay tiri wax walba anaga maamulla wixii waan bedelay waxba kama jiro wasiir firdowsa ha waxba kama jiro maanta wuxuu yiri weeraan 200 oo diyaarad ayaan la hadal oo adeegisina biri oo halkaas ka socda horta warba ku sheegaya laba qodob iyo horta dul istaagaya mid waa haweeya civilization ka Soomaaliya iyo Somaliland yaa horta waa dul istaagi doonaa oo meeshaas waxa Soomaaliya halka dhig horta waa musuq weey ee arinta ee hawada Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliyana ruuxa ka sheegaya Soomaaliland runta waxa sheegayaan Soomaaliland runta sheegaysa dawladda Soomaaliya waxan beenahay ba ma taqaanaba wiil yaro leeyahay Ahmed Macallin oo agaasinka guud ayaa horta meesha haysta waan garad wiilkaasi wuxuu gacanta ku hayaa wasiir Firdowso waa gabadha ma garanaysaa wasiirka meesha ka ah isaga gacanta ku hayaa wasiirkaasi iyo gabadha Firdowso oo loo simaray ilaa adduunka musuq baa rogay waxa lagu leeyahay 3 milyan 3 milyan dollars ayay maamulaan baa lagu leeyahay Soomaalila may billaa arsan xidib loo doomar ah oo hadda musuqa oo ina dawladdu la qabin waan gartay subax gartay ma haye $15 oo ahay ticket ka saara oo dawladdu ay ugu tala gashay diyaaradda Ethiopian Airways ugu tala gashay in laga qaado Ethiopia way diiday wayna diidan qoladana ku xisaabtaan way Ethiopian Airways waxay gunaysay wasiirka iyo waxay gunaysay iyo naagta gunaysay ko in talaabo laga qaado oo arinta talaabo laga qaado shan wasiir ayaa gacanta kula haya barnaamijka hawada dalka Soomaaliya waxa kamida ninka lagu magacaabo Cali Balcad wasiirka arrimaha dibadda ah ee wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka lagu magacaabo xirsi gaani ba kamida fiqi ba kamida wasiirka arrimaha gudaha kamida waxa kamida wasiir hadii been ku sameeyo gol yahay xagaa ba kamida oo asagana wasiir xagaa waan garad intaas waa shan wasiir oo hadii la dambo in hawada Soomaaliya wax laga bedelo wasiir Firdowso kala shaqeynaya waan garad laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa lagu siixiya oo ninka hadda agaasinka Ahmed Macallin Fiqi uu ku siixiya hadii ay ku sabo ogol yahay wax la yiraahdo ee mudane madaxweyne hawshu way istaka kalan tahay meesha ugu fiicnayd ayay maraysa waan garad horta taas waa taas weey ee Saalax iyo qorshaha uu ka wado ee haatan uu ka wado maxaan ku dhahay ee Soomaaliyana waxaan jeedaa xafiiska maxaan ku dhahay hawada Soomaaliyana ayadoo waan gali doonaa laakiin warba ku sheegaya warka ku sheegaya dawladda Soomaaliya ee adduunka shuruucda ka jirta shuruucda ka jirta waxa weeye ee
ووح سياسيين الصومالي أرين هاي ستوي سياسيين الصومال أرين هاي ستوي وي أدوكو حكيت شتا نمبا مدحويرنا قناية نحي أتسوو دابع إيدا ما تصوديستي دالكي با تصوديستي حالكي با رأى إن لغا سيوض هدي إيدا إيدا دالكا إسكالي دالكا إسكالي هدي بورس دالكا إسكالي سردون هدي تاي دالكا إسكالي هذا النظام كان دم جديد مركو ميشا يميد وح الله على وحي سردون كسراكيشي إيه ودن كحو وكال عيدين عطي مريان دمان ميشا لغا ساري إيدا مدي حاجه كوغو دنبيسه ciidamadii gorgor loo jiray ku dambeeyay lama hayo gorgor ciidamadii xarmaal hay ku dambeeyay duufaan hay ku dambeeyay dhamaantood waxay iska xadariyeen qadar iyo imaaraadka iyo wadamadaasi waxay u wada noqdeen dadkii murtaziqa loo oran jiray u shaqeynay dawladda kale lacagta ka qaadanayay si qadar iyo suuudiga wada galeen iyagoo tabarka ugu sareeya qaba ciidankii markii dawladdi hore ay ka tagtay dawladda xasan sheekh aqtay marisay waan gartay marka markay nu leenahay maxaa reeqaato ma ciidan loogu dirway ciidan bal meesha ma joogay wadag ciidan ma leh ciidan bal meesha ma joogay ku weertireen walaa insaan ma leedeen soo aqtay ma arin kale la yaab lan ku soo arkay magaalada muqdisho arin kale la yaab leh yaa ku soo arkay magaalada muqdisho waan gartay horta magaalada muqdisho aan waan aqaan la igama sheekeynayo waan gartay magaalada muqdisho muddo jooga kooban haye marka soo maray magaalada muqdisho waa cilaab way qulqulayaan wasiiq qulqulayaan waan gartay soo xagartay ma horta qolada halkaas ay martay haye qolada kale waxay soo mareen meesha la yiraahdo Dhoobley 2 magaalada Muqdisho haye dhayli hada waa dhayli dadka way wada dhageysanayaan dhayli waxaa ka soo dega magaalada Dhoobley hal diyaarado ama marka ugu yartay hal diyaarado waxa uu gaari ku imanaya ka badan halka kalena waxa ku soo dogta waxaan ku dhahay laba diyaarad ba ku soo dogta way maandeeq ay ka mid tahay haye hada waa dhayli ko tigirka magaalada markii la yiraahdo tusaale ahaan gobolada dalka Soomaaliya markii la yiraahdo galmudug kale waa 100 iyo wax yar way waa 110 120 hayaan laba tigir ba marka ugu qaalisa waa Hargeysa iyo Dhoobley Dhoobley ila Muqdisho waa meela Dhoobley iyo Muqdisho waa $190 way oo aad buu qaalisay Nairobi ka qaalisay yaa ka qaalisay Nairobi $30 buu dheer yahay makaas aan dheer ma yeeray dhowr ba dheer sodon doon dheer maxaa keenay bar u fiirsada dadkii soo raacay oo farbadan maraga inay dhageysanayaan hadaad ka dib dhacdo hal saacad aad ka dib dhacdo diyaaraddu magacyo si lis gareysa diyaaradaha magaalada Dhoobley imaato magacyo si lis gareyd oo dadka raacayaan may dadka raacaya ma haba magacyo caadi ah lis gareyd waxa lagu leeyahay intay qaado tusaale ahaan diyaaraddu haday konton ruux qaado konton kii ruux baa lis gareyd magac baa lagu dhiib waan gartay adoo Soomaadar ahayn maxaan ku dhahay shida Soomaan ahayn waxa lagu dhigi waxa diyaaradda ku raacaysa Cabdul Qadir Maxamed Maxamuud baad ku raacaysa waan gartay tigirkii bas kaagana wakaas hay oo wallahi dadka beer ku sheegay waan gartay marka dadkii meel waxa keenaya saxmada keenaysa shaamka keenaya marka aniga ku shi aniga hadda kula hadlaya maan baan baaqday waan gartay oo lii way magacayga dad kale ku baxay day maalinkii labaad ba hadana lii baa kibay aniga hay su'aal gartay ma waan gartay marka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed waxa la soo galay Kenya la galay Kenya marka waa laba qaybo in deenoloshooda halka ka raadsanaysa iyo in ka sii taariibayso ama koonfur afgaan noqoto ama maxaan ku dhahay wadamadan kale dariska ha noqoto yey noqdeen magaalada Muqdisho marka dhaxmareyso wiil baan taksiila ah ayaa la socday moogtahay marka shaqooriyo maxaa ku dhacay magaalada Muqdisho suudii magaalada Muqdisho waa la kala tagay sababtu maxay tahay sababtu waxa weeyaan tusaale ahaan halka fruitka ah meesha Nairobi uu ka yahay $100 oo Kenya money uu ka yahay halkaas wuxuu ka yahay halka fruitka marka aad cunayso $3 buu ka yahay waa $300 oo waxa weeyaan Kenya money ah nolosha kale ee caadiga ah ee magaalada Muqdisho dan kurs baa loo jiray magaalada Muqdisho waxa loo jiray dan kurs baa loo jiray hadda waxa weeyaan ma aqaan waxa kursaanu
مقدشو حنا قلنا كنا كنا رأي رفاه من كنا ولا ذا كنا ولا ذا مقدشو ويل هذا أبحاسكو أرجني وحنا دقينا هاي بنين بوا حصلك على بس بحصلك على بس أسكن يركي حافظك الشقيق صرها على نيك مرك وما أكدني شو شوي بس تيجي أنا جرب مرك وما أكد قصو حيورني هو ما دسي شو جيني حاجات كي معطي ولا كلا جرب تك ديجا كلا سأقول حاجات أبو كي معطي سوي نيروب سان الحاجات جدا سوي هرجال سأقول أنا ور حاجة سان يانكيب لكن هذا وحويه صفر كلا نتوبي كسر قرا مكسو حيورني هو جوري الله ونحرسته مسؤوليتي دي منا يجي إم قال هذا ما قدش ميت كم إذا مسؤوليتي وقعد عبسنا إليها ونحرسته ميت كم إذا مسؤوليتي لأن تو مر كمل يسوي شيء أيام قولي كده جينا هاي برد دبقة هاي قولي وانك هتنك هذا أنت ومر كاشين غيوم وانك أوفي غناوي سامالي كل كسامالي أوفي على هذا هاي وحويري نيكا غوركي سان دغنا هاي نيكا غورغا ان كدغنا هاي وغور دبقة 700 دولار بان كدغنا هاي بالفلاي وخالي سنة 700 دولار والله لعقه بدري يا كدغنا هاي هاي وحو كرو يري بقسام كور اونيو نكاس وانا كوغ فيعنا بو الهي وانا حارستاي هي مكاسو الافر كلوب لهي تو قسلاي نيد بو ايربوت كتركي سكول هي بكلين هي هذا وانينكي نينكاسي مسول سو مارا او كدل جعلايس نينكاس هدا و دنتي نوعاس وانينكي اوو دل جعلاي وي ولبا ديدمد دسي جيري هي اي غوبل كبنادي وخ كبدلاي اي ميل ولبا سو مارا امده سومااليه او يدي وي وان غرت سو حد غرتي ما هي اني واي مقدشو ولا غرتي كسودا وا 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 ماشي دبك وي بنايه هي سردوك ايتوبي دبلوماسيين تو ايتوبي خبرده ايتوبي انا وي دحفديدا سيمالاي سو غلا سيمالاي لاي هو وي دحفديان بدل كان والله فكرين اسبدل كما كان نوعاسا فيلا الصومالية هنا انتهى تحليل الصومعنا دبا اي لا تيمادو الا دك ايغا مسؤول كه ما اي جورتو حفيز كرجول جارها صدح صدح محن كو دها واحد او دقالها لوغو تلا غلي حفيزكا محن كو دها رجل جرح صدح ديبا وها لو ليخيه حفيزكا ما حثلات بلو ليخ نفسو دا مامش نفسو دا مامش هي توق ادير كينا ماشي حد هيس مسكين كاس مسكين كاس واق عنس بيجر مالك عنس حكومه جيران واي نو ماشي مسكين تاك ولكن واحد انت سكو جيران انما هيراتي مشار بلا شنيا هذا مشار في علامه سيان مالك هذا ما هذا السعود بو كبخيل ايو اسكتغا محن كو دها ماشي اسكتغا wax siyaasada kuma socod meesha ayalkii sanu ku rartay meesha ay waxa qahira uu kararatay hadalkii ba buugta yaagir sameeyay anyway aan ku soo doodobno siyaasinta marka siyaasinta Soomaalida haatan hoggaanka u haya dalka Soomaaliya arintan ma moogeen sabab mooga ma mooga waan gartay laakiin hal qorsho ma igu kaleeyeen inay soo noqdaan way dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka jiray qorsho oo hadda Soomaaliya ka dhaqan galay ah waxa ka jiray aniga aan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aan ka ahaado marka ay la dhilgareenayaan dowlad federaalka Soomaaliya wax walba oo dowlad deegaanka aad uga baahatan dhul bixin haday noqoto dadko lagu baahdil haday noqoto sicir bar haday noqoto finance haday noqoto inuu la shaqeeyo dowlad Ethiopia la shaqeeyo hay qorshihi qorsha lamida ayay horta macallimiinta maanta haysta magaalada Muqdisho Muqdisho waxay isu beddeshay meel dad daran kara loo shaqeeyo hay hadaba madaxweynuhu waxa ku soo dhacaya ila dowladu waa dowlad balaaran fariimo farabada ma ku soo dhacayaan mudan madaxweyna arinta suuragal ma hayeen Ethiopia duulimaada waan gartay Ethiopia duulimaada ayaa duulimaada hayeen markaan diyaarada saareen ba nin kamid ah shaqaalaha diyaarada kamid ah oo Kenyan ah ayaa wuxuu rinayaa oo Soomaaliya waxa faragelin ba ku haysay buu shee ma yahay faragelin ba ku hayay buu hadii ay ku simo gol yahay Ethiopia hayeen de Soomaaliyadina uma waxaad moodaa buurinaynaan uu u diyaarsanayn bad moodaa buur iska difaac ha dalba buuxaq u leeyay buu maxaan ku dhahay qaarada banaanisina ilaaliyo midu afrikana xeerarka dhiga waa saasuu madaxbanaanisi ilaaliyo marka ku karu la sheekaysan hayo magarnaysay asaga marka asaga la staffka diyaarada hayeen anyway waxba ma dhodhoobi karo shakhsi naciib iyo shakhsi jacayl nagu ma jirto laakiin waxa weey hadii 2 years oo dambe sida ku si socoto waa la ogartay meesha uu galtay hayeen allahumma hal haday Ethiopia ay meesha ka baxdo barbarto maadaama dhanka maxaarada gacanta ku hayaan waa sideeda laakiin hadii abiye uu farad kale meel ka helo inshaallah ama khibitaankiis uu urgasho luqayaad sheegtay shacab Soomaaliyeed inuu isdifaaco mooyaan dawlad Soomaaliyeed oo yah ka dhihi ma jirto ma jirto kan kale aan ku soo gaad ma la laha waxba la xoreynaya deegaanadi wax la xoreeyay ma jirto wali dhawankii ba haysta ka dhurdo dhurdo jiray koonfurta Soomaaliyeed dhulkii oo dhin
مرهون رجود بقى كلا قرر ما يعرف كوفرته ما بهاش شيء تيجو وينيد بقى ما تيجي حتى سهريد بقى ما تيجي ده وروح ودل ده يلا نحفر ده ورمش مال عن خير لهم نهتين سؤال قرتي ما هدا بقى وحويان ذلك الصومالي ومد الصومالي بكرة حيا سؤال قرتي ما نقول بنا إله دجان بكرة أبوري إنه بسوريت هالك النجدة جيسته البرلمان له الجولة السرة له حكومة له مدحوينا له hadii waxa weeye hadii hada waxba magacyo ma sheegayna mas'uuliyiinta ugu sareysa bariga ugu dambeeyay niman heerkiisa soo sar soo rareen ma jirto ama guri ha hada hebel iyo hebel iyo hebel baa ku dhig kara waan gartay ki ugu dambeeyay oo ka badan saraakiisha maxan ku dhahay booliska ciyaalkiisa waxa hada ma soo duji hebel aan dhig kara waxa soo duji maxan ku dhahay kan soo duji soo xagartay ma waan gartay intu yuu anda ka soo duji ka soo rareen yuu hadana Nairobi ka raayay isagii hada meesha ruux iyo dhux urdahayaa waan gartay anyway qofkan Soomaaliga ah maxaan liqa iyo maxaan xameel ku shubta qof nin walba ciyaalkiisu wuxuu geeyay wadamada dariska meel ka fog buugeeyay iyo Turkiga uu geeyay midka ugu sakay kan uu geeyay waxa weeyaan intaad ka urursan karto kulli meesha waa laga qaaday ka urursada wax wadanay leenahay meesha ma jirto yaa u sababa marka waxa u sababa systemka jira u sababa systemka jira u sababa systemka jira ayaa u sababa barnaamijka ku dheerana qaybaha dambe ee barnaamijkeena soo barnaamijyadeena soo socda ayaynu doktor sidoo si fiican ugu la fuguri doonaa iyo hadii ay ku soo magalay dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka jira ee laba xaalad raba inaan halka ku soo gurnaado barnaamijkii ee ninka lagu magacaabo fasul jar ku xigan ka saarax sif aviation ka maadaama dad laga laayay wax la wax dilay la garan la yahay waxa dhacday inuu u yeero dadkii ka soo jeeday waqooyiga Soomaaliya waliba beesha dhexe uu la kulmay dadkii cabashay u gudbiyeen waana la handadayaa waana la dilayaa ka way sif aviation ka Soomaaliya ee laanta wada Soomaaliya waxa inta badan shaqaalaha ka ana waba iyaga ba haa waxa sirta ugu faraha badan bixiyeena waa iyaga laakiin Soomaaliland baa sheegay agaasimee dadka aqoonta leh oo hata koonfurta gacanta ku haya wadada qoygu soo xad gartay ma ee la sarakiisha inta aan joogay sarakiisha wareysanay waxa ugu badan ay ka shaqeynayaan waa iyaga waxa ugu badan ay sirta bixinayaan waa iyaga ila waxa baruurta ka sheegaynaa sirta laanta wada ee dawladda Soomaaliya waxa bixinaya yeena qalabkan soo iibsadaan ee Itoobiyaanka iyo Soomaalida u dhaxaya ka caawinaya dhanka dawladda federaalka ka caawinaya waa niman reer qoyiga oo magaalada Muqdisho ku sugan arin kala ku soo dhay arinta ah dawladda ee ah ee wasiirad Fardowso iyo agaasiga guud ee laanta maxan ku dhahay socdaalka Axmed Macalin ninka lagu magacaabo arinta ay madaxweynaha ku siixinayaan ma dhaba mise waa been Hargeysa ka run badan Hargeysa markay leedahay anaga gacanta ku hayna waa rutood waa 100 iyo 100 iyaga gacanta ku haya diyaarad walbay maamulayaan soo xad gartay ma khubra Itoobiyaana meesha la keenay adduunku maanta waa suuq furan wey waxa dadka ka soo iibsan kartaa soo xad gartay ma wadamada reer galbeed kuna maanta qorshahoodu waxa weeyaan baabul mandab badda cas iyo maxaa ku dhaa Soomaaliya khayraadka ku jira oo hadda kor laga faa'iideysan inay ka faa'iideystaan bay inay ka faa'iideystaan bay rabaan wariyaha waxa lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya in ka badan maalinki waxa ka kalumaysa 400 oo doomood oo maxaa ku dhahay kuwa wax jariifa ah maxaa ku dhahay maraakiib kor u dhaafaysa ya ayaa ka kalumaysta waxaasina waa Yurub waa maxaa ku dhawaa Aasiya waa dawladihii booday kharibka ah way hadaba dalka Soomaaliya wuxuu rabaa hoggaan buu rabaa wuxuu rabaa isbeddel buu rabaa soo xad gartay ma Muuse oo gabalkiisi dhacay oo leeyahay maamulka Soomaaliland iyo shacabkiisa uu ka hor yimid waxa la rabaa Itoobiya qof la dhilgareeyaa la rabaa qof la dhilgareeyaa ayaa la rabaa waxaa la qariyaba qariya ka rujisa markana iyo anigu waxaan soo arkay Itoobiya burbursan haddana u diyaar garoobaysa sidii Soomaali ku qabsan lahayd iyo Soomaaliya oo aan ka faa'iideysanaynin fursadaha Itoobiya fursadaha ay heshay maxaan leqnaa iyo maxaan fuulaa tii meesha maamul xumaa la dagtay maxaan leqnaa ma jirin iyo maxaan fuulaa awl marka Soomaaliya ay markaan sidaa leenahay shakhsina aybna nagu ma jiro shakhsi jacayl nagu ma jiraa anaga ee xaqiiqada aan ku soo aragnay ayaa saas dawlad la askari ay qaado oo buuhooda ku geyso ma seer cadi imu qosay askarada ma seer agin warawo dufa oo dusay u kala horaysay ayaa loo kala qaadaa mid kale baa ku sheegaya buuxad hadii wax la geeyin way seer aan looma socdo ma yar tusaale ku soo wadaana ciidanka waa ciidan qaran haddana anigu maanta madaxweynahay oo ka taga meeshii adiga madaxweyne ka ah ciidanka adaa laga rabaa inaad jeeyso oo mushaarkiisa kordhiso oo niyada u dhisto oo wado oo wadaniyada ku dhisto
حلق دولة محمد براء الله من حارس تو حجور تشري وحل يده هذا برنامج كوعي جلنت عسكري حجور تشري برنامج كوعي جلنت عسكري إذا عدى قرن كانوا وكم حجور ترفش كانوا وكم حجور حتى وضم هذا قار ويلي السودان بعسكري هان جرتين وعسكر وضم هذا عرب تعسكري وبرنامج قار إتو بيدا عسكري وبرنامج قار الله قط على جلك عسكري مراك الله قط وبرنامج الله قط على جلك كيد أنت يكيد أو عم يكيد ما جرنا يساعي إن إلمي سلوه حيو للصوبان كم جرتوا ماش هولا ماش وحام مامورا إمارات وحاتن دونا يا مدام وسراكيل لكي يوزجي ماش إنه يتوبي يوزجي ودونا يو محنكو هاي لبدا كل يصدنكا مدام وكل حسابنا يو محنكو راح يتوبي بقول يكون تملينين يجاري دونتو إن أي سوق كيلان إمارات كونوا واسوق داي داي وحا وبربورنا يدلك الصوماليا مركن يو الصوماليا وحان لنا إلهي والصومالي ينا نيجي تشبينين ينا نيجي تشبينين لكن صوماليا وضع أكو أمانه مثال مش ماشى مثال مركا برامج كحسوس قبقبين إنسان برامج كحنا زي الشرقيين ملفقنا جارسيا فرقد وأوصلنا بتي وركو هالكي بكسي بالله منا يا جيس كافر كنيس بدلوا بكسزولا.